بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعند وضي الكسو دواد قضبضة مقال فغان أرقى SBC كو دا قدورون حلقان مقدشا يودين كغي مانا يا هدي وين هو إدم قضبضة وردع وهور كانوا حقيب كاها رئيس الوزراء حكومة فدرالية الصومالية وحفيز كي سكوكا بلي سفيرة دلالكا سويدن نوري أفرن دونو ودن كصومالية. madaxweynaha galmudug oo gaaray gaalkacyo mid ka mid ah beelaha dega gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ayaa caaqil Yaasin Muuse Aadan u doortay caaqilka guud ee beeshaasi. xisbi siyaasadeedka himil qaran oo garowga ku qatay dood ku saabsan doorka ay xisbiyadu ku leeyihiin xoojinta qarannimada iyo dowlad wanaaga. intaasi waxay ahaayeen hordhac warka u diyaar garow warka oo dhameystiran balse qadar yar waxay siinaa waa hagaag daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan. aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dalalka Sweden iyo Norway. mudane Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiriyaasha wadamada Sweden iyo Norway. ra'iisul wasaaruhu waxa uu kala hadlay safiiradani xoojinta xiriirkii soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo in dowladaha Sweden iyo Norway ay ka caawiyaan dadaalada cafinta deymaha, dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqo abuurka. danjiriyaasha Sweden iyo Norway u fadhin doona Soomaaliya ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha dalka in dowladahoodu ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qorshayaasha dib u soo kabashada ee lagu xusay tubta qaranka. waxa ayna dhanka kale ammaaneen dib u habaynta ballaaran ee dowladda ku waddo hanaanka dowlad wanaaga, dhismaha hay'adaha dowladda, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha ciidanka. dowladaha Sweden iyo Norway ayaa ka mid ah dalalka dadaalada ku bixinaya sidii Soomaaliya ay ugu soo kaban lahayd qaranjabkii iyo burburkii sanooyinkii la soo dhaafay ka jiray gudaha dalka Soomaaliya. Sharmaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho. madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Gaale Xaaf ayaa ku laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii uu ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. qodobkaasoo dhammaystiran SBC waxaa Gaalkacyo ugu soo diray Safiina Daahir Shire. wafdu uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Ducaale Gaale Xaaf ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo. madaxweynaha ayaa ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. wafdiga madaxweyne Xaaf ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku soo dhaweeyay maamulka gobolka mudug kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Ducaale Gaale Xaaf ayaa sheegay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. waxaa xusin maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya isfahan u dhex maray isla markaana xal waar laga gaari doono khilaafka ka dhex taagnaa dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada. waxa uu sidoo kale bulshada galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarinta deegaanada galmudug. dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay gabdhaha qalanka wada huwan oo halka jooga yaryarkaa, ilaahay khayr ha siiyo cidii damcada inay ku cayaarto dadka saas u diyaarka ah ilaahayba ka jaasaynahay. mudanayaalay marwooyin, dhammaantiin waad salaamantihiin. annagu waxaan ka nimid shirkii garoowe oo muddo shan beri aan soo joognay. shirkaas shir kheyrka buu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey, annaguna kulley qolyahayagii maamulada oo xoogaa dowladda xiliisu ka dhexaysana waxaan maaragtay kulley iclaaminay xabad joojino. yaa waa hawshu waa xabaddii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa. wixii annaga dhexdeenaa galmudug aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay saaka in halkan joogo. safiina Daahir Shire, raadiyo iyo telefishinka SBC, magaalada Gaalkacyo. mid ka mid ah beelaha dega gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ayaa caaqil Yaasin Muuse Aadan u doortay caaqilka guud ee beeshaasi.
cabdullaahi maxamed sheekdoon ayaa qodobkaasi muqdisho noogu diyaariyey. kulankani ballaaran ee iskugu yimaadeen waxa garadka salaadiinta siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee dega gobollada sool sanaag iyo ceyn ayaa ku doortay caaqilka guud una doorteen caaqil yaasiin muuse aadan guudleefa. munaasabaddaasi lagu dooranayay caaqil yaasiin muuse aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka salaadiinta odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo marti sharaf kale. dhammaan waxgaradkii odayaashii dhaqanka siyaasiyiintii salaadiintii ka soo qayb galay munaasabaddaasi ayaa waxay soo dhoweeyeen caaqilka guud, allana uga baryeen inuu ilaahay xilkaasi u fududeeyo. waxaan leenahay caaqilka cusub waa yidnay haddaanu nahay beerooyinka haaruun xasan ama beesha xasan awaas sida ay u soo xuleen beesha uu ka soo jeedo oo ay noogu keeneen baanaanana u guddoonay. waxaan la hadlayaa caaqilka cusub waanu ku dooranay, waxaanu kuu dooranay wixii lagu farayay inaad noo qabatid, wixii lagaa reebayana inaad ka hadhid oo aadan ku shaqayn. waxaa lagu farayay beesha ku dooratay inaad midnimadeeda iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda aad ka shaqaysid. waxaan u hambalyaynayaa awoogay caaqil yaasiin muuse aadan guuleed. haddana yar idinku daraan waxaan ka mid ahaa raggii madasha laga sheegay lasoo tartamay, waxaana ka mid ahaa ninkii ugu dambeeyey ee kaambeenku reebay. marka waa ugu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo nabadoon. waxaa lagu idmaday oo lagu doortay ma ayanaha beesha ku soo idmatay inay kuu dooratay inaa beesha fahayahayn u shaqaysid, ma ayanaha waxay kuu soo dooratay inaad beesha haaruun xasan haddii yuusuf yahay iyo hadduu haaruun kale yahay iyo hadduu islaamka kale yahayba inaad u shaqaysid ayaa lagu soo xushay. ciidamada aagga, saraakiishooda, madaxdooda, anigoo ku hadlaya waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan sharafta leh lagu shaacinayo caaqilka cusub. waxa weeye yaasiin muuse iyo xafladda cidda soo doorato xafladda samaysayba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeh. waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa caaqilka lagu doortay yaasiin muuse aadan. laakiin anigu wax aan leeyahay baa jira oo aan anigu u dambaynayo. waxa weeye anigu waxaan leeyahay goobtan oo aan nina ugu haysan oo aan leeyahay gunaanadka ducada lagu kala tegaya ayaan leeyahay insha allaahu waana ugu ducaynaynaa. ugu dambeyntii caaqil yaasiin muuse aadan guudleefa ayaa ballan qaaday in si cadaalada ugu shaqayn doona dhammaan beelaha dega gobolladaasi. runtii waxa weeye addoon ilaahay abuuray oo miskiina ayaan ahay. waxaa aad igu ammaanaysaan igama aydaan arag, laakiin hadda waxaan rajaynayaa inaad iga aragtaan insha allahu inaad iga aragtaan baan rajaynaya. waxaan leeyahay oo in yar aan idin ogeysiinayaa horta riyaa goos mayo orgigiilaayo geeda tuukaliya turoogaya ku daar qoraadu goortay gaabatay oo ay dhoweyd ayuu wuxuu yidhi giiro walafutaday geegeele war waxaaad waddaan ormaysaanka haddeer waxaad moodaa in futadooda geegeeleedahay. waxaan leeyahay ballan inaan daacadnimo ku shaqeeyo, inaan dadkayga ugu shaqeeyo, inaan haaruun xasan keliya u shaqeeyo, inaan wixii lay idmaday aan u shaqeeyo. cabdullaahi maxamed sheekdoon, raadiya telefishinka s b c muqdisho. injineer cali jaamac xuseen oo magaalada muqdisho caasimada soomaaliya kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka jubbaland, cabdullaahi maxamed sheekdoon ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. warbixintan soo socota ayuuna ka diyaariyey. munaasabaddan ayaa ahayd mid uu ku shaacinayo musharaxnimada xilka madaxtinimo ee jubbaland injineer cali jaamac xuseen. xafladdan uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa injineer cali jaamac ayaa waxa ay ka dhacday magaalada muqdisho, waxaana ka soo qayb galay munaasabaddaasi xildhibaan maxamuud cali magan, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ka soo jeeda deegaanada jubbaland.
qaar ka mid a odayaasha dhaqanka waxgaradka siyaasiyiinta iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabaddaasi ayaa soo dhoweeyey musharaxa injineer Cali Jaamac Xuseen. Runtiin dadkan jubooyinka dega dad walaalaha wada dhashay weeye, waa dad aan dhib iyo dhibaatada hadda waxa weeye cariga waxa weeye u badnayn, waa dad nabadeed, waa dad raba haddee alla kuu sugan yahay cadaalad ku salaysan weeye. aniga waxaan ku hadlayaa magaca beesha jejeer, aan ku hadlayaa maadaama aan ku hadlayo magaca beesha jeele, waxaan doonaynaa dowladnimada iyo maamul cadaalada. Cali Jaamac Xuseen, haddii aad reer guri ahaydna xaq baad u leedahay, oo saddex jeer iyo afar jeer baan ku soo dhoweynaynaa. Haddaa galti tahayna galti hadda ayban haystaadna waa ku soo dhoweynaa mar labaad. Waxaan soo dhoweynaynaa musharax Cali Jaamac Xuseen. Waan u malaynayaa inuu yahay qofkii ugu horreeyay jubbalaani musharaxnimo soo suurtaa inuu yahay, baan soo dhoweynaynaa. Tagnay dhiirigelin iyo taageero iyo garabistaag intuba ay u hayaan musharaxeena Cali Jaamac Xuseen. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo dhowo, marka koowaad waan ku soo dhoweynaa. Aqaltir laanti kaligiis matalme, hadayna nistaa kuli tamar yeelanayna. Waxaa leedahayaa murashax baahida dadka ka kaafiya cadaalad darra lagu soo celceliya iyo horumar la'aan. Cadaalada iyo horumar la'aanta annagu cidna ma carabaadayno, cidna kama soo horjeedno, cidna lama diridayno. Waxaanu nahay dhinaca kale, xildhibaane Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey musharaxaasi. Insha allahu maanta waxaa halkan fadhiyo injineer Cali Jaamac Xuseen oo ah nin aan aad iyo aad u aqaano, ilaa iyo yaraantiisa dhallinyaranimadiisa aan aqaano, oo ah nin ilaahay ka baqayo, dadkiisana u jecel wanaag, isaga wanaag u jecel yahay, wanaag la jecel wey dadkiisana weeyaan. Haddii aan helno codka dadka jubbooyinka, oo aan fireerin, oo aan been loo sheegin, oo aan baqin, ee Cali isugu tago oo Cali soo saaro, waxaan isleeyahay ummadda reer Jubbaland waa guulaysanaysaa. ugu dambeyntii musharax madaxweyne Jubbaland injineer Cali Jaamac Xuseen ayaa sheegay in wax badan uu ka bedeli doono Jubbaland hadduu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna ka sheego, ka iclaamiyo, ka ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan ahay musharax u tahan qabasho xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Jubbaland ee la filayo doorashadiisu inay dhacdo bilaha inagu soo aadan haddii Ilaahay yiraahdo. Qusha hawleedkayga iyo kheyrka aan reer Jubbaland u wado isagoo faahfaahsan dib baan ka sheegi doonaa. Aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay deegaankaas maadaama kasoo jeeda kana soo shaqeeyey, in ummadda Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Xanuunku waa sax, xanuunka annagu nahayaa, laakiin waxaa isweydiin leh 20-30 sano in uun dowrkeennu uu ahaado calaacal iyo eed sheegad, oo aanaan marna qaadanin wax alternatif ah oo ama isbeddel ah oo arrintaas aan kaga hortagayn oo ku xalayn. Cabdulaahi Maxamed Sheekdoon, raadiyo ee telefishinka S B C, Muqdisho. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo ganacsata ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay kormeereen goobo ganacsi oo ku yaal magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Xamse Cabdirashiid ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay. Wafdigan oo ka kooban odayaal dhaqameed iyo ganacsato ka soo jeeda Jubbaland, kuwaas oo Puntland u yimaaday ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, ayaa booqashay sahmin ganacsi ku yimaaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Odayaal dhaqameedka iyo ganacsatada ayaa inta ay Puntland ku sugnaayeen waxa ay kulamo la qaateen Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxay sidoo kale booqdeen goobaha ganacsi ee magaalooyinka Garowe iyo Qardho. Wafdigan oo yimaaday magaalada Boosaaso ee gobol
dalka Bari ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen goobaha ganacsi ee magaaladan iyagoona sameeyay sahan ganacsi. Ciisedin Haaji Cali oo waftiga qaybka ayaa sheegay in mustaqbal ganacsi ay ku arkeen magaaladan Boosaaso qaybna ay ka qaadan doonaan. Waxaynu go'aansanay inaynu sahan ganacsi iyo indhayn bilad sameyno. Sahan dheer kadib hadda waxaynu ku sugannahay magaalada ganacsiga Puntland Boosaaso. Runtaa wax badan oo aanu la dhacno oo na cajiib geliya baanu kala kulannay haddaynu ganacsatan nahay. Sidoo kale future ganacsi oo ballaaran baynu aragnaa. Waxaynu soo indhaynay ganacsiyo kala duwan oo dhibood ama haamo shidaal oo halkan ku yaallo oo aan aada u xiisaynayna inaanu aragno iyo ganacsiyo kala duwan oo aanan soo koobi karin. Si kastaba ha ahaato, waa magaaladii ganacsiga Puntland amaba waxaan oran karaa magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga oo Soomaaliya magaalo ka mida weeyaan aada bay u ballaaran tahay. Ganacsi ballaaran oo qiimo badan baana ka socdo. Waxaan rajaynaynaa inaan ganacsiga kan qayb ka qaadano oo aan ka mid noqono. Nabadan Mustafa Haaji Abuukar ayaa sheegay in caleemasaarka madaxweynaha Puntland kadib ay ku dhalatay inay u soo gudbaan magaalada Boosaaso si ay ganacsiga wax uga ogaadaan. Waxaan soo aadnay magaalada ganacsiga Boosaaso. Hadda waxaynu ku sugannahay Boosaaso. Waxaanu kala kulannay jawi fiican. Insha Allahu Tacaala inta indhaynta iyo howlaheena markaan dhamaysano kadibna waxaynu ku noqon doonaa garowe. Ganacsada Jaamac Ibrahim ayaa ganacsatada Bariga Afrika ugu baaqay in ay dhulkooda ku soo laabtaan fursado ganacsi oo badan ay ka banaan yihiin. Waa mahadsan tihiin, waxaan joognaa xarunta dhexe ee SBC magaalada Boosaaso. Runtii aad baan ugu soo dhaweeyey. Saaka waxaan nimaday aroortii magaalada Boosaaso. Waxaan aad u soo indhaynay ganacsi, waxaan aad u danaynaynay raggeena East Africa ka yimiday, bal inaan waddanka ku soo noqono. Ku soo noqoshadii waxay nala aheeday labada magaalo oo Jubbaland oo ka nimid iyo tan Boosaaso, labadooda inaan aragnaan rabno. Marka Boosaaso aad aan ula dhacnay, waana waxaana go'aansanay inaan maal gelino maaragtay magaalada Boosaaso. Asxaabtayda iyo ragga ganacsatada oo Afrika ku daahay, sidii maaragtay rag badan oon aqaano aan ehelnahay, waxaan maaragtay ka codsanaa inay kusoo noqdaan dalkooda oo yimaadiin magaalada Boosaaso yimaadiin. Runtii waa dhul aad u ku farxad gelinaya. Ganacsiga ka socda sababa ka socon meelahan joogna sida Tanzania, Zambia, East Africa iyo Zambiaba kama socda. Ganacsiga ka socda maaragtay magaalooyinkan Jubbaland. Runtii waxaan ku talin lahay in la yimaado oo la maalgashado dhulkeenna aan maalgashano. Waftigan oo isugu jira odayaal dhaqameed iyo ganacsato ayaa inta ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland waxay kulamo la qaadan doonaan ganacsatada iyo madaxda Puntland. Xamse Cabdirashid, SBC Boosaaso. Ismaaciil Cabdi Xuseen Cabdi oo ah wiilanayara Soomaaliyeed ayaa si iskiisa ciidda ugu guraya laamiyada magaalada Kismaayo. Maxamed Saal Cumar gacma dheere haynoo dhammaystiro. qofkan idin muuqda waa Ismaaciil Cabdi Xuseen Cabdi, wuxuuna ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, gaar ahaan xerada Kakuma. Inta uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuu nadiifin ku sameeyey waddada laamiga marta bartamaha magaalada Kismaayo isagoona si iskiya isku xilqaamay. Haddaba Ismaaciil ayaan wax ka weydiiyey bal tallaabadan uu sameeyey cidda ku dhiirigelisay iyo in si iskiya uu isagu iskugu xilqaamay. shaqadan waxay igu dhiirigeliyey Soomaalinimo iyo muwaadinimo iyo wadaninimo. Markaan arkay oo laamiga oo ciid daasan, laamigan saan u qurxan badan, oo ciiddii oo laamiga laba dhinac saa u soo gashay, marka waxaan habaystay macnaa laamiga ciidda inaan ka qaado. Marka meeshan keliya maahan, waxaan kasoo bilaabay hotel Tabakal ilaa waxaan geeyey Aargada anagoo afar ruux anahay. haddana waxaan imaan meeshan halahan yar baan ugu adkaatay dhaga bahashii arada waa la jibinaa
جبسنا قد قربينا عرض له خذنا ما قد ماشي أنا حد ما كنوا أتكاتي أنت ماشي اسمعنا عيد كبابها هم كجيد جرني ماشي مرك إيمان شاكر ده حاسكوب بديش قربين إن نجبيه يا حاسكوب بديش ما كلامي إنسان بهان جرين لامي واسوس أنا بلع ليس وحنا وقع أن لامي مال وقع عيد ثان أو كل أوجرت إن أنا كخدمه مرك أنكوا قولي سنة عيد مرك أن خادم أسبوع والبا إن أنا حاكم أسبوع خادم أنا حاكمه مرك أن عيد أنكوا قولي سنة أنكسرنا أسبوع والبا تدور كبعد إن أنا حاكم أسبوع خادمه أسوقله أنك دفاعنه مرك هذا هل ماذا نقول بقى مرك عيد ولا خاذا يا حق اللي لامي نعيس اللي جاي أيام ربنا إن لو عابيه إن الله خاضه عيدا شعبك يمكن أستدعي ما ملكي إن أي نقرب كان أي جران أو عيدا أنا خاذا فرحان دريم ماشان دتك واحد واحد يكون مرجين حطوا فلا أرتوا حواي وحول بو دتك الريامين تان أو بس كل قوتان ماشان واحد يكون مرجين عريري لامي هلا هو يروحها ماشي أيق أو بس كل كذا مر لهين أو كل وين هين وح بعد الحمد لله شكرا بالعالمين ما أنت أيق بيدو عينا ينبو منك ماشي أو بس كل كيس أو سدي هداك مرجري أو رفات سو مرجري ما أنت بس كل كيس أو كسعود وحي إلهين إلهي أو دعاء داس مهمه مرك أذن كنا دعاء داس ريامين تدعى إن تكتب خالتين عيدس أو سيل خال له لو ماشي إكسون خن لامي إكسون خن يعني بحنا هنيجي سدي أنا هداك سمينا ماشي أنا هدوح أنا هدا أو مشار أنكو خاتم لها dadka badan markaan dhahay kaali iska wax u qabso way markaan dhahay warnaga tikuraa lacag wad ku qaadanaysaa ilay wa ilay ma lacag wad ku qaadanaysaa anaga been noo sheegaysaa ilay markaas aan boorkan aan qortay iska wax u qabso aan qortay si cadeyn ay u noqoto marka waxaan ka barayaa dadweynaha sharafta leh oo reer Jubaland in ay ayagana ka qayb qaataan Ismaaciil ayaa inta sida iskiya uu isku xilqaamay wuxuu ciidda ka dulqaaday saarnayd laamigii marahayay bartamaha magaalada Kismaayo ku dhawaad 2 km iyo badhula asagoona si iskiya uga shaqeynaya waana tilaba muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed inay ku daydaan dhulkoodana ay si iskooda u dhistaan ama ay bilicdiisa u soo celiyaan Maxamed Sahal Umar Maxamed Gacma Dheere idaacatu wa telefisyon SBC magarada Kismaayo xisbi siyaasadeed ka himila qaran ayaa magaalada Garoowe caasimada Puntland ku qabtay dood ku saabsan doorka ay xisbiyada ku leeyihiin xoojinta qaranimada iyo dowlad wanaaga qodobkaas oo dhameystiray SBC waxa Garoowe ugu soo diray Faarax Maxamed Qaliif Yemeni himila qaran oo ah xisbi siyaasadeed ka dhisan dalka ayaa markii ugu horeysay Puntland ku qabtay dood ku saabsan doorka ay xisbiyadu ku leeyihiin xoojinta qaranimada iyo dowlad wanaaga waxaana lagu casumay siyaasiin isimo iyo ardayda jaamacadaha Garoowe ku yaal wax ka barta Suldaan Cabdullaahi Cabdinuur oo ku hadlayay afka isimada Siciid Xasan Cabdi oo ku hadlayay afka dhalinyarada iyo Leila Cabdi Cartan iyo Aadan Maxamed Ciise ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo in ay ummada Soomaaliyeed ay hesho xisbi qaran waxaa weheliya xisbiyada maanta ummada Soomaaliyeed waa u jeel qabtaa aad baa wehelanta bismillaahir rahmaanir rahiim kulan garab istaagayna intaan xafladda u imaan gaamatinayno waxaan noqonaynaa garbaagi hadeen dhalinyarada Soomaaliyeed nahay hadeen ee odayaasheena waxaan leenahay insha Allah oo ogolaan inaynu maan mustaqbalkii maanta yiraahdaan madaxweynuhu xagga deganaanshaha iyo la wadida ugu fiicnaa buu ahaa midna waxa la yiraahdaa madaxweynuhu ugu qabiil yaraa buu ahaa madaxweynuhu isla qabiil buu ahaa xildhibaan Suleyman Maxamuud Haashi gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga himil qaran ayaa ka hadlay qaabka ka mid noqoshaa beelaha Soomaaliyeed xisbigan wax point la yiraahdo ama Soomaali Soomaali ka yar ama ka hooseeya ama ka dhigta ma jiro taa waa dib taadan didnay waxaan leeyahay horta waa shan beelood shantii beelood
waxaan been waliba 25 xubnood oo golaha dhexe u galaya ha soo xusho marka halkaan 425 xubnood oo isla eg oo reer oranaya waa nalaga xubno badan yahay isan jirin ba halka yaala konta ka xubnood oo haray waxaa loogu talagalnay kriteria in lagu kala doorto qofka shuruudaha buuxiya iyadoo aan loo eegayn qabiil iyo jandar iyo wax kala toona شيخ شريف شيخ أحمد هجان كحزب السياسة ذات كيمل قرن أي كم هاد عليه صور وينتو حزب كلا كل ما يبوت لان صور وينت يا رونت تاجر هذا فرح بدن حزب كيمل قرن أو كلا كل ما سيد قدومي ما ودكوا عزوما إن عندكوا عزوما قد كريه بدل عند ما أنتي با حزب كنا حبنا كنا قطان أضيال dalinyaro culumo hawaan qaybaha bulshada oo dhan waxaan rabnaa xidna inaan ka naqatiin barnaamijka sida la idiin sheegay waa bilaaw xisbiga shirkiisii tacsiisiga ahaa waa noo soo socdaa waxaan rajaynaynaa bilaha dhow inuu dhaco gabagabadii kasoo qaybgalayaasha dooda ayaa su-aalo weydiiyey hoggaanka xisbiga iyadoona looga jawaabay mudane maxaa sababa dhalinyaro maxaa loo yaqaanaa maxaase dadka naafada ah xaqooda xagee ku dambeeyo xisbiga waxay ka mid tahay barnaamijyadiisa inuu gaarsiiyo dadka u baahan kaalmada ama u baahan inay helaan shaqo ay ka bixi karaan mashaariicda xisbiga ka mid tahay faarax maxamed khaliif faarax yemani wararka warbaahinta s b c magaalada garoowe waa hagaag daawadayaal muuqaalkaasi waxa uu gunaan doo ahaa warka uu idin baahinayay muuqaal fogaan aragga s b c daqiiqadaha warka hawada ku jirayna anigoo sharmaaka xuseen ayaa ila socodsiinaya idinna waa ku mahadsantihin daawashada warka inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono sida ay nabadgelya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh